dood cilmiyeed logahadl iyo waxyaabihu qabsoomay xukuumadda soomaaliya maadaama aysana jirsatay ayaa lagu qabtay howlka najaasha oo ku yaalla caasimadda suudaan. dood cilmiyeedani oo uu soo qaban qaabiyay xarunta raa'id ee cilmi baarista soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay u qaybsanaa hidaha iyo dhaqanka safaaradda soomaaliya mudane cabdulqaadir guulane iyo aqoon-yahanna soomaaliyeed. cabdulqaadir maxamed cabdulqaadir madaxa fulinta ee xarunta raa'id ayaa ugu horreyn gacmo furan kusoo dhaweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha dood cilmiyeeda. Marka hore waad salaamad tihiin. Midda hore ilaah mahadsan kale intaadi waxaa maadla ilaahay isana jirsiyey xukuumadda dowladda xasan sheekh maxamuud oo maanta aan mudwadayna aan ku falanqaynayno ama aan ku qiimeynayno si aan halkan ugu soo saarno nataa-ij wax ku ool ah ummadda iyo dowladda laftirkeedii ay qaadan doonto ama manfici u maqan doono. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ardayda kasoo qaybgashay ama aqoon-yahanada madaxweynaha. Doctor Cabdulqaadir Geedi iyo Doctor Maxamuud Xasan Xuseen oo soo gudbinaya dood cilmiyeeda ayaa isbarbar dhigay waxyaabihii xukuumadda ay ka gaabisay iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Sanadkii ay xukuumadda Xasan Sheekh talada dalka haysay waxaa dhacday in dhinaca amniga qusuur badan ay soo wajahday ama gaabis badan dadka ka gaabisay. Tusaale ahaan kuma baahna tusaale qaraxyada xamar ka dhacay oo kuwa ugu amisanaa ay ahaayeen inta xukuumadda joogtay qaraxii maxkamadaha maxkamadda sare ee waddanka ka dhacday xamar iyo qaraxii Turkiga laga beegsaday beegsada Turkiga ama safaaradda Turkiga iyo qaraxyadii kale ee mataqaanaa ee aan igu tiro koobka lahayn ee laga beegsanayay maraakiibta dowladda iyo shuqtada iyo mas-uuliyiinta dowladda laga beegsanayay. Najaaxaadkaa soo laabno oo waan ku khatimaya najaaxaadka dee kol warta dee dowlad qaran baa haystaa oo dowlad qaran buu ka haystaa tasaaro oo Soomaaliya dowlad qaran baa ka jirta. Magaca dowladda qaran wax ka fiican ma jiro. Waxaa kaloo jirta wadiina la sakarina runa in sanadkii gudihiisa hadda ay dhowr labaatan safaaradood intaan u galay oo ajnabi ay Soomaaliya kusoo laabteen ka furtay safaarado xamar. Kow waxaan dhihi karaa macnaha iswaafaqidda iyo deganaanta deganaanshaha ee xukuumadda gaar ahaan maaragtay maxaa ku dhahdaa saddex oday meesha u koreysa oo maaragtay ilaa hadda aan dagaalo fara badan oo ayaga dhexdooda aan lasoo sheegin. Waxaan moodaa maamula meesha inay iska fadhiyaan aan maaragtay waxqabadkooduna uusan maaragtay uusan fiicnayn. Dowladda waxaa moodaa inaysan ayado kale sidoo kale ku guuleysan ra'yi caamkii inay maaragtay abaabusho ay ka qayb qaataan hawlaha jira. Cabdulqaadir Guulane oo qaybsanaha hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee Suudaan ayaa ku tilmaamay horumar in la isqiimeeyo si loo saxo waxyaabihii khaladaad ah. Marka ugu horeyso in la isqiimeeyo oo wax inta la qabto wax la qiimeeyo waa shay xadaari ah loo baahan yahay waay waana shay lagu farxo oo mataqaanaa bidaaya fiican. Maanta dowladda Soomaaliyeed aan leenahay oo aan qiimeynayno oo aan ka hadlayno macnaheedu ma aha ninka wax ka sheegay inuu mucaarad yahay, ninka jaanibka ijaabi ka fiiriyeyna inuu muxaafid yahay macnaheedu ma aha. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay dood cilmiyeedka ayaa fikirkooda soo bandhigay. Bacda manafaada ee dowladda wax badan ka qabatay, dowladda Soomaaliyeedana waxaa waaye waa dowlad ninkii boqol u taliso waaye. Waa la yaqaanaa dowlad maanta awood yacni adduunka kule xoogan oo maanta yacni sida dadka ay ka dhigayaan aysa ahayn. Dardeed u sheegay xal laysa bilquwan askariyeed, xal waxaan u baahan nahay musaaraxa watamiya oo Soomaaliya oo bimusaarax mid dalkoo dhaweyma mid aan maamul bashar kanaan u qortay inay siyaasada Soomaaliya looga hadlaa iyo xal sheega waxaan soo dhaday runtu in isu sheegana wixii runta Soomaaliya oo qof kasta oo qardamid waa la dhaa in la dhaho in loo sheego runta. Xaaga taani in la sheego waxaa waaye in lagu soo celiyo nufuusta Soomaaliyeed amarka waana dhameed amar bilaay laba shay muhiim ah oo meeshan ninkan raado waa istikhaar siyaasi iyo istikhaar amni. Already istikhaar siyaasi waxaa waaye waa la helay oo daakhil xukuumadda Soomaaliya laakiin waxaa umalaysaa inuu jiro waxyar oo banaanka ah dadka kale ahdaaf aada. Laakiin marka ugu horreysay Soomaaliya waxaa maqlayna
Karsan TV Khartoum.